Waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta ku dhawaaqay isku shaandheyn uu ku sameynayo dowladdiisa. Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixin aanu ku eegayno wasiirada ay xaadatay iyo kuwa xajistay goobahoodii. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada halka kuwa kalena xilki uu ka qaaday. Isku shaandheyntan oo ahay mid dadweynaha reer Kenya ay si aad ah u hadal hayeen maalmihii la soo dhaafay ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta ku dhawaaqay asagoo ku sugan magaalada Bombasa ee gobolka Xeebta, halkaas oo uu ka jeedinayo khudbadiisa sanadlaha ee waddanka. Wasiirada isku shaandheynta lagu sameeyey waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, gaashaandhigga, caafimaadka, ganacsiga iyo waraabka, halka wasiirkii beeraha iyo bulshada Bariga Afrika xilalkii laga qaaday. I have also today reassigned duties of cabinet secretaries and principal secretaries as follows. 1. Ambassador Rachel A. Omamo as the cabinet secretary for foreign affairs. Ms. Cicely K. Kariuki as the cabinet secretary for water, sanitation and irrigation. The Honorable Peter Munya as the Cabinet Secretary for Agriculture, Livestock, Fisheries, and Cooperatives. Ambassador Dr. Monica K. Juma as the Cabinet Secretary for Defense. Mr. Simon K. Chelugui, the Cabinet Secretary for Labor. The Honorable Ambassador Okur K. Yatani, the Cabinet Secretary for National Treasury and Planning. Mr. Joe Okudo, the Principal Secretary for Sports. Monica Juma, oo horay u ahayd wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa loo bedelay wasiirka gaashaandhigga, halka Rachel Omomo oo ahayd wasiirkii difaaca loo bedelay arrimaha dibadda. Wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Kenya oo hadda loo bedelay gaashaandhigga ayaa wajahaysay culaysyo badan oo kaga imaanayay bulshada iyo siyaasiyiinta Kenyaanka, waxaana dhaliil xoogan laga muujinayay qaabka ay u wajahaysay siyaasadda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya oo xiriirka dulbaasyadeed ee kala dhexeeya Kenya uu gaaray halkii ugu xumayd abid inta taariikhda laga xasuusto. Rachel Omomo oo ah wasiiradda cusub ee arrimaha dibadda Kenya ayaa loogeyn waxa ay ku soo kordhin doonto inkastoo ay tahay markii labaad oo xilkan ay qabanayso. Waxaana 7 sano ee lasoo dhaafay ay ahayd wasiirka gaashaandhigga Kenya, waana haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata. Omomo, wasiiradda cusub ee arrimaha dibadda Kenya, ayaa ku takhasustay cilmiga sharciga, waxaana horey xilal safiir ay uga soo qabatay dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi. Ururka ay leeyihiin macalimiinta waddanka Kenya ayaa ku hanjabay in xubnahooda ay kala soo bixi doonaan aagaga ay ka jiraan xaaladaha amni darrada ah ee waddanka Kenya. Hanjabaadan ka soo yeedhay ururka macalimiinta ee waddanka Kenya ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii 3 macalin lagu dilay aagga loo yaqaano Kametu oo ka tirsan Garissa maalintii Isniintii ee shalay ahayd. Ragga dableyda ee weerarkaasi soo qaaday ayaa waxa kale oo ay abaareen oo weerarkaasi ay ku ekeeyeen xarumaha isgaarsiinta iyo saldhig bilaysku ay leeyihiin oo aaggaasi kaag dhowaa. Sida ay sheegeen ururka macalimiinta waddanka Kenya ee laga soo xigtay xoghayahooda guud Wilson Sossion, waxa ay joojin doonaan in macalimiinta ay ka qaadaan qaybaha kale ee waddanka Kenya ee markaasi la geeyo goobaha ay ka jiraan xaaladaha amni darrada ahi. Waxaana uu sheegay in haddii tallaabadaasi la qaaday inay tahay mid aan habboonayn oo macalimiinta markaasi la geeyo goobaha amni darradu ay ka jirto. Kadib hanjabaadan ka soo yeedhay haddaba ururka macalimiinta ee waddanka Kenya ayaa dowladda waddankaasina waxa ay ku ballan qaaday inay soo dabaalayso ammaanka aagaga ay ka jiraan amni darradu. Inkastoo ciidana aanay sheeganin mas-uuliyadda weerarkan ugu dambeeyey, haddana waxaa farta lagu fiiqayaa ururka Al-Shabaab. Bishii ugu dambeysay ayaa ilaa 6 weerar ururka Al-Shabaab waxa ay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxaana ku jiray mid ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada milatariga ee waddanka Mareykanku, halkaasi oo ay ku dileen 3 askari oo Mareykan ah.
وهجاك انت هسنا وح كلنا وركي كصاب سنة هنشبات دكس هو يدور كمعلمين تا ودن ككينيا وكو هنشبي إن أنا معلمين تكقادي دونين أجج أمني جاه ومركز أنا لجين دونين ما لها من الدرد أي كشرتو أو كم ديها قبل كوقوي قبري دلك كينيا ورك اللجه اللي يدعان كتورو تورو وكتر سان قبل كشبيلا هو سدلك الصوماليا أي شيء إن مركز أجج سأي له ورجال ملشيات كتر سان ورركال شباب إذا ماذا دولة الصومالية يا مالين تيشل يا سنين تيشل جايب إن أي قبضين أجاسي إسماعيل مختار عمر واحد لوزارة دور فافين تها الصومالية يا شجعي إن هالقل كشل وهامد قرشيسن وعيدا كوي كبر بتلمامات صدين حرمها قرصور كال شبابا وحنا وشجعين إذا ماذا مركي هالقل كا يكسر فليين ay dib uga soo laabteen waa sida hadalka uu dhigay aagaasi oo ay ku soo noqdeen buuri saldhigii markii hore ay ka baxeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa salaasadii maanta ahayd waxa uu meel mariyay sharciiga loo dejiyay saxaafada dalka Soomaaliya wadanka Soomaaliya ayaa waxa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay wadamada caalamka ee ugu daran marka ay timaado shaqada saxaafada warbixinta waxa noo soo diray wariyahayaga maxamed ali wehliye kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho xilibanada golaha aqalka sare ee dalka waxa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo ku xigeenadiisa ajantaha kulankan ayaa ahaa meel marinta sharciiga warbaahinta dalka oo ay horey u soo ansixiyeen golaha shacabka dooddir kadib ay ka yeesheen golaha sharcigaasi waxa cod gacantaaga ku meel mariyay 23 xiliban sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaash Cabdullaahi waxa fadhida 23 anigu aan ku jiro anigu cod ma lihi waxa ogolaatay yaani in wax lagu daro saddex baa ogolaatay سيدي سين لو أصحينا تضبي يلا تنباو قلات صدق يلا تنباو قلاتي صدق يلا تنباو قلاتي هل نو كامس سيدا سونا أنصح كل يهاي صدق يلا تنباو قلاتي wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey iyo gudoomiyaha gudiga saxaafadda ee golaha aqalka sare Senator Ahmed Nadir ayaa kulanka ansixinta sharcigaasi ka hadlay maanta waxaan ku guuleysanay in sharcigaasi uu maanta noqdo mid meel mari doona hadii Ilaahay raado sida ugu dhaqsaha badanna aan rajaynayno in maaragtay madaxweynahan uu faafinta rasmi ah ku soo saari doono runtii taas aan farxad noo ah een runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa een xilibanada sharafta badan ee runtii maanta u suurta gashay inay baaskareeyaan sharcigan sharcigan wuxuu soo maray akhrintii koobaad akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad runtii akhrintii saddexaad kadib waxay noqotay mid aan maartay aan runtii aan isleenahay een aad iyo aad ahmiyad weyn buu noolahaa in sharcigaasi la ansixiyo een runtiina waan ku faraxsanahay runtii wasaaradda ahaan iyo dawlad ahaan waxaanu u mahadcelinaynaa gudoonka aqalka sare gudiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare sida la sheegay maanta meel mariyay sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aad iyo aad ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed midda dawladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba oo uu noqon doono sharcigii hagayay hawl maalmeedkooda dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhdu soo maray oo ah sharci runtiisii weyn looga baaraandegay sharci uu adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مجلة مقدشو وفتك صعود ورور كعافي مات كادون كاتم عيادة غروما كان حيسا
oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa salaasadii maanta ahayd waxay soo booqdeen isbitaalka Baraadir oo muddo sanado imika gacanta ay ku haysay hawlihiisa dawladda Soomaaliya. Waftigu halkaasi waxay u tageen si ay xogoga lagu noqdaan xaaladaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdiciis Ibrahim Okay ayaa warbixinta noo soo diray. Digan ka socda hay'adda caafimaadka adduunka oo Soomaaliya u yimid la socoshada xaaladda caafimaad isla markaana uu jeedkoodu yahay inay ka qayb qaataan hirgelinta barnaamijka caafimaadka loo dhayay ayaa maanta booqday isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wafdigan oo ila socdeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa kormeeray qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay isbitaalkaasi oo muddo sanado gacanta ku hayso dawladda Soomaaliya. Dr. Fartoon Sharif agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa saxaafadda la hadashay waxaana ay ka warbixisay xaaladda caafimaad ee isbitaalka Banaadir iyo wafdiga ka socda hay'adda caafimaadka adduunka ee booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalkaasi. Waxaan ku faraxsannahay inay maanta soo arkeen xaaladda qaybaha kala duwan ee bukaanada isbitaalka Jiifa, bukaan socodka iyo bukaan Jiifka. Runtii oo isbitaalka sariiraha dhan ee nooyaala ku dhawaad 300 sariir ah ay ku soo arkeen sariir kasta iyo bukaankiisa oo Jiifa. Farxad ay ii tahay maanta in anagu u adeegayno dadkeena Soomaaliyeed in maanta ayna soo booqdaan oo fuud caalami ah. Waa waajib na saaran inaan dadkeena u adeegno weliba si firi ah, adeeg lacag la'aan aan siineyno. Idinkoo la socda isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir inuu yahay isbitaal si lacag la'aan ah dadka ugu khidmeeya, siiya adeeg dhammaystiran oo lacag la'aan ah. Saraakiisha barnaamijka caafimaadka adduunka ayaa lugtooda labaad ee kormeerkooda ku tegay xarunta dhexe ee shaybaarka caafimaadka dalka ee ku yaalla degmada Shangaani. Dr. Cabdiqaadir Wehliye Afrax oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sharaxaya qorshaha adeega caafimaadka ee bulshada iyo wafdigan ka socda hay'adda caafimaadka adduunka qaramada midoobay u qaabilsan ee booqashada ku jooga magaalada Muqdisho. Runtii waxay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga ah oo rabna inay gacanta naga siiyaan, waxna ka qabtaan. Waa hubnaa marka inay gacan naga siin doonaan, wax weyna ay nagala qaban doonaan. Intaas sababaha aan u keenay inay nala arkaan oo ay indhahooda ugu soo arkaan taas ayay ka mid ahayd. Waxaan jeclahay marka mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga mahad celinno booqashadoodan. Waxayna noqon doontaa mid aan rajaynayno insha allahu tacaala in mid wax weyn ka bedesha caafimaadka hooyada ee dhallaanka dalka ka mid ila iraado. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shir guddoomisay shir lagaga hadlayay gaarsiinta bulshada caafimaadka loo dhayahay kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiisha hay'adda caafimaadka adduunka. Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaluddiin oo ah u qaybsamaha barnaamijka caafimaadka loo dhayahay wasaaradda caafimaadka ayaa sharaxaad ka bixiyey kulamada ay yeesheen wasiirka iyo saraakiisha ka socota hay'adda caafimaadka adduunka. Waxaan dul istaagi doonaa cudurada ugu halisan ee dadkeena u dhintaan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qaabkeena ama habraacyada aan isticmaalno marka la bixinayo adeeg bixinta caafimaadka oo kala leh heer bulsho, heer xarun caafimaad, heer isbitaal. Sidoo kale waxaan aydan dul istaagi doonaa adeeg bixiyaha caafimaadka oo ah shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta, nurses-ka, midwife-ka. Waxaan samaysanay targets ah oo 10 sano soo socoto oo 2030-ka annagoo la jaanqaadayna sustainable development goals. Waxay rabnaa Soomaaliya waa yool ambitious ah, macnaheeda uu yahay damac waxa inagu jira in qof kastoo Soomaali ah uu helo adeeg caafimaad, gaar ahaan adeeg la yiraahdo primary health care oo aasaasiga ah. Cabdiciis Ibrahim Cabdokay, TV Universal, magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabana salaasadii maanta ahayd waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo lagaga rinsanayay sidii loo taakulayn lahaa dadkii dhibaatada ay u geystay fatahaadda webiga Shabeelle. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfurta Galbeed iyo Hir Shabeelle. Muxyiddiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray. Wuxuu ahaa shir hal maalin ah oo u dhexeeyay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hir Shabeelle iyo qaar ka mid ah madaxda safaaradaha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageera. Waxaana shirkan martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wada jira u shir gudoomiyay shirkan maanta ka dhacay xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoona shirka ay fadhiyeen qaar ka mid ah wasiirada labada maamul. Waxyaabaha ugu waaweyna ee shirkan labada maamul ku dhexmaray magaalada Baydhabo looga hadlay ayaa ka mid ahaa amniga guud ee deegaanada labada maamul, iskaashi dhaqaale ee Koonfur Galbeed iyo Hir Shabeelle dhexmara,
kaabiyaasha dhaqaalaha iyo waliba xasilinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhinac fadhiyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo qaybta hore ee shirka ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh shacabka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wufuudda ka kala timid oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka European Union iyo safiirka Sweden. Imaashaha ay noo yimaadeen, shirkan noogu yimaadeen, aada iyo aada u mahadsan yihiin soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay in ay noo yimaadaan labadaba, oo shirk aan inta ku wada qabsanno oo aayaha iyo mustaqbalka iyo horumarinta Soomaaliyeed, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed looga. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ee labada dowlad goboleed Axmed Madoobe Nuunow iyo Guuleed Macalin Cabdullaahi ayaa ka hadlay sida ay ugu go'an tahay meelmarinta ajandiyaasha shirka maanta looga hadlay. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, shir ballaaran ay wada shirgudoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada shafiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda. Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha isha xoogga wax soo saar, waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isha South West Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isha boqolki sideetan ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isha xal loogu helo sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa. Waa shirkii labaad ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uu ku dhexmaro magaalada Baydhabo oo ay ka wada hadlaan qodobo iskaashi ay ku noqdeen, iyadoona shirka iskaashi ee kiikan ka horreeyeen uu Baydhabo ka dhacay bishii Diseembar ee sanadii hore. Muxdin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya studio telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah iskuulkii ugu horreeyey ee farsamada gacanta ee laga furo gobolka Saaxil oo dhowaan ka howlgelaya magaalada Berbera, iyo dekedda magaalada Berbera oo meesha meel loo yaqaano Dryport ama dekedaha ka baxsan meelaha xeebaha ka samaysanaysa deegaanka loo yaqaano Gambadha ee gobolka Sool. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, laakiin aan ku horeyne galmudu guud ahaan waxaa ka jira dareen xoog leh oo ku saabsan doorashooyinka ku soo fool leh maamul goboleedkaasi. Haddaba waxaa soo gaaray magaalada Dhuuse Mareeb murashaxa u tartamaya madaxweynenimada galmudug jeneraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Warbixintana waxaa noo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxow. Jeneraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha galmudug ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda galmudug. Musharaxa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuuse Mareeb ku soo dhaweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka degmada Xildhibaano, ka tirsan baarlamaanka galmudug, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuuse Mareeb. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada soo dhaweysay musharaxa. Madaxweynuhu ku wataa codka galmudug jeebkiisa, madaxweyne u dhiman tahay dhaartii, anaga haddaana reer galmudug anaga ku dhaarnayna. Madaxweyne intaas maanta qof u taagan tahay, saraakiishii u taagan tahay, shacabkii u taagan tahay. Madaxweyne ku soo dhawow dhalinyaradii oo kugu soo dhawaynaysa qalbi furan. Anaga haddaana dhalinyarada galmudug waxaa u baahannahay madaxweyne naga saara mugdigan ku jirno, garaangartan ku jirno. Midba meel ka soo saar, intaas aanad xoog badan baabuur u saartana qaarba meel ku siidaa, doqon looma seexday, ha saldhiga ammaanku. Galmudug aad baan idinkugu mahad celinayaa gabdhaha calanka ku mariiman oo runtii sida safka quruxda badan u taagan iyo kooxda garabkayga bidix taagan, aad baan idinkugu mahad celinayaa quruxdiinna. Waxaan ku leenaa mudane madaxweyne
مشرع ماذا وين كسر دواو هل كوا حي سوقي مداي بولشدا مامل قبلات كقال مدوك خاصة عاصمة روس مريب أنكلا مقنين سيدا طوق أقطاه فربا أنو كان وعام كلنا سوق دواو شرف يا كرام عز الله كويالو أمضى نو حي كسوق إسا آدي وحي أقو أمان تاي مامل سمت بحياة كان دورة شدادي كسر دواو دت كاجي كسر دواو وحن هوا إن حدي لفيريو سومالي ده نوال بس زيفي أيو لي هاي زيفي كا جانا أوسن حمام كشرين زمن كا أتشوكتنا إلى هاي إن كيسة كي كو جولستين إلى هاي كاردو كسر دواو مر لبعض يمر سد حدي مر أفراد جنرال لاتور يرى يا مركو سو غاري مغالا دو سمرة بوحا والله اللي شعب كالسو دوي وحانا وبالان قادي انو كشاقين دونا ورمر كاديغانا دا قل مدوغا دي لو دور تمدح ويني وحانا نكاية امد عاصمة دي دلكا مقدشة وحانا امد ديغان كيني دل مدوغ ودورشة كدع اي سمر دو ان شاء الله دورشة دا سيانا كغيب قلينا وان كأوي غيب قلينا ترتن كمشرحين تمدح وينا وأكون أحسنتين تاجر هذا أدمان تموجسين يسوي دوين ديران جبدها يدلني هذا يوم حان كورا هواينكا يوم ميديها يوم دمان بهذا هرجل منه آدي آد أيام كوم هاد علنيا أنت أكذب إن شاء الله وحاجر دون حفلة كله عن مجال الجودة هذا كقصة دونه حفلة ده سايا ورب بدنجر دون أي شركة بدن هذا سو دوين استواءه وعن ذكرنا هذا علنا يا درين كاد موجسين وعن رجينا يا إن أنا أركي دونه قل مدوك أو سيدان كدوان محمد عبدولي توحو تي في جينو فرسل لوسام ريب ولو حين كتشرنا وراركا كساب سندورو شوين كقل مدوك حل دبان محمد نور قعل أو كتر سن بارلمان كقل مدوك أي إساقنا الشاقين ويسوسو شرح أيوه shaqada gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug markala aan idin ku celiyo wariyahayaga maxamed abdi wali tooxo musharax gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ah xiliban dr maxamed nur gacla ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilkaasi kadib munaasabad ayaa ka soo qayb galeen abadi xilbanaada galmudug iyo kuwa federaalka baahda dhaqanka siyaasiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay magaalada dhuusamareeb munaasabad oo intaa socotay looga hadlay ahmiyadda ay leedahay in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug uu yeesho hoggaan aqoon iyo khibrad u leh waxa uu goreeyna ka hadlay odayaasha dhaqanka oo ka dalbaday baarlamaanka galmudug inuu u doorto gudoomiye baarlamaan musharax xilbana maxamed nuur gacal gacal waa shakhsi aan aamini karno kuna aamini karno galmudug markan xaqiiqda aan taabano waa nin ahl aqooneeda waa nin culumaha waliba gaar ahaan oo xaafida quraan ah inta aan ka aqaanari amaanta annagu kuma soo uma doorin laakiin asiga mutaystay baarlamaanka hadda la dhaariyay weeye cidda uu gudoomiyahana u noqonayo inay doortaana la rabo ilaahaan idinku dhaarinay maxamed nuur gacal doorta cidnana hala tartansiinina ciddii isku daydayna la tartantana ha aqbalinina labno ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa garab istaag u muujiyey musharaxa oo ayaa ku tilmaamay inuu yahay shaqsi leh sifooyin hogaamineed oo goluhu u baahan yahay maxamed idinka haddaa kusoo qalqaaliseen ee galmudug waa aan joogna 16kii taariikhdeedaas ku noqon maaye waxaan ku qalqaaliyay inaan gudoomiyaha meesha inta uga wareejino asaga aan ku wareejino laakiin نسيب وناك وين قويس لكن عاو ما دام آتمي قال ما هي النقو سكان النقو وعن رجيها سيديات يسغالك لا تهدي كتك عنا كسو عن الدونم وعن كل يمركو يمر لازمان ستحسود وو كرم كالايا النهي xildhibaan cabdixakiin macalin axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya iyo sidoo kale senator yuusuf ageelle ugaas dhegay ayaa iyaguna madasha ka hadlay marka gudoomiyaha baarlamaanka galmudug inaad qof macnala ka dhigato inaad qof aqoontiisa heerkan soo gaarsinta aad ka dhigato inuu ku mateli karo inuu adduunka la khitaabi karo waxay macnaha koowaad u samaynaysaa horta baarlamaanka galmudug waa inaad ka faa'idaysataan waa inaad dekada dhisataan waa inaad deegaamada xoraysataan
وأنا تعلمت وش غيسان وحاسنا وحدو قاري كرتان ضد دولة الله شقيها أدينك يا فرصة قال من قانتي إنك وترتا أدينك يا ما أنت حدات نقطة ولا تان ما راح دولة الله شقيها أنا أنا أن كوأي بس ترانينا أقدم بين يا محمد أسود الكهل يا مشرح قدميها برلمان كقل مدقع حلبان محمد النور قال وح الشرح هاي مدحوينيال يا مدحوينك حجينه وح السويد هي مركز سببته اللي يسوق شرحه برلمان كم حيطة هدو أهمية داس لي هاي وماشي أو قبل العبلا هاي الدولة نمدو يا مامل كأوي هاي سببته المهمة دا أسرق لوسينين وضدك أيضا أقول ترتبين وإن إسكو شرحين المحيطان أهمية داسو حيقول أليسي بارلمان كإني لغا مارمان تاي إن لغا باللابو أهمية دا كوبادنا لسيو دادالك أغو بلان لغو بحيو إدكستا أي كود داداشو إن أي كاقيب غشو توسين تا إيو تلادا إيه هقاجين تا بارلمان أهمية داس يواجب كنغا سارن وحي إهد قضب كوباد إغو بحيي inaan isku soo sharxo baarlamaanka qodobka labaad wuxuu ahaay waay aragnimada iyo aqoonta dhinaca shuruucda iyo muddadii galmudug ay dhisnaad intii aan ku dhex jiray oo aan arkay meelaha qalloocu ka galay iyo meelaha ay uga baahan tahay toosinta ayaduna waxay ka mid ahayd sababaha ugu weyn ee ugu dhaliyay inaan isku soo sharxo hoggaaminta iyo gudoonka baarlamaanka ee labaad ee galmudug maxamed abdulli taaxo tv ga universal dhuusamareeb xildhibaano ka tirsan baarlamaanka somaliland ayaa siyaabo kala duwan maanta uga hadlay khilaafaadka hareeyay guddiga cusub ee doorashooyinka ee somaliland maalintii shalay ee isniintii ayaa mar kale dowladda somaliland iyo axsaabta mucaaradkii waxa ay ku kala kaceen iyagoo wax heshiisa ka gaarin wadahadalladii ku saabsanaa waxa laga yeelayo guddiga cusub ee doorashooyinka ee somaliland warbixinta waxaa inoo haya wariyaha iyaga caydaruus bershiya kadib markii xisbiyada mucaaradka ah ee somaliland ay sheegeen maalintii shalay ahayd in madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi kulan ay la yeesheen ay isku afgaran waayeen xalka gaadhista komishanka cusub ee muranka dhaliyey ayaa waxay isu soo taraya aragtiyo kala duwan oo ay ka bixinayaan siyaasiyiinta xildhibaanada iyo sharciyaqaanada dalka haddaba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada somaliland oo ay ka mid yihiin xildhibaan maxamed faarax qabiile iyo xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamuud ayaa waxay siyaabo kala duwan aragtiyahooda uga dhiibteen khilaafka mar kale ka soo cusboonaaday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somaliland madaxweynaha waxaan halkan baaq nasteex oo qaran uga dirayaa arrintan oo kale hore ayay noogu dhacday 2019 way dhacday oo waxa weeyaan 6 qodob aan stoorkeenaba ku jirin ayaa beesha caalamku soo jeedisay si loo soo tabixiyo gadisocodkii dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka qaranka dariyaal uu aqbalay wageysinimo talada labaad ee geesinimada ee uu aqbalay dariyaale 2005 markii golihii markaa fadhiyey uu kuraasi isku xajisiyey markii xeerarkii dalalka ka furi waayeen uu ka badheeray oo uu kala diray sidii uu u eego danta qaranka halkan maanta maraynayo waxaa soo baxay marka loo eego madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu danaha gaargaarka ah iska dhigo iyo cidla gaara ku raali gelgelinayo ama golayaal ha noqdaan ama beelo abaal sheeganaya ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan inuu iska dhigo isaga sharaftiisa iyo kursiga iyo maamuuska u fadhiya waxaan kula talinayaa in uu ta qaranka raaco iyo guud ahaan isku wada raacaan 96 fadhi ayaa fadhigii shalayto ugu dambeeya lagu kala kacay lagaa inaabsami islaamuhu ku odhan jiray numadkooda markuu maqli waayo madaxweyneintaan ereyga iyo ereyo kale oo kasii dhadhan xun aan lagu odhan de waxaan ku odhan lahaa dalkana daba qabaa dugu laystaba qabo hadda ka hor komishankii hore xisbiyadu aad bay u diidanayeen berigii hore komishankii hore khayr qabeeye berigii dee dalka badbaadiye madaxweynahan hadda talada haya soo saaray dee sifaha sharciga ila dadku doorashunbay ku imanayaan qof walbi doorashu ku imanayaa si kastaba ha ahaatee xisbiyadu way diidanayeen laba sannoba dalku waxaa nimnaa
shalayna waxaan maqlaaya iyagoo la kuwi hor kuwa ku horan doonina arintaas waa arin yaab leh moogtahay waayo dalku wuxuu u baahan yahay inuu hor u socdo dadka heer Soomaaliland waa dad goob oo nasaba oo aan buuqa jeclayn nabadaas ay ku qadeeyaan marka maalin walba muran iyo khilaaf in la isla yimaado waa laga fiican yahay shacabkana in la ixtiraamo waa muhiim sharciyada dalka iyo dastuurkana in la ixtiraamo waa muhiim sharciga iyo dastuurkuna wuxuu ku leeyahay marka constitution la sharciyeeyo sifa sharci uu balagu bedeli karaa waa Idris Bershiye Television ka Universal Hargeysa gordo waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan dugsigii ugu horeeyay farsamada gacanta oo 18 bisha laga furay magaalada Berbera waxana weeyay dugsigii ugu horeeyay ee farsamada gacanta ee noociisa ee laga hirgeliyo gobolka Saaxil aasa ku horeeyay degada magaalada Berbera ayaa ku dhawaaqday in ay goob cusub ka sameysanayso deegaanka loo yaqaan Gambara oo ka tirsan gobolka Sool waxaa la sheegay in halkaasii loogu talagalay badeecadaha dekedda ka soo dega lagu dhaweeyo gobolada bariga ee Soomaaliland wariyaha iyaga Khadar Rigax ayaa la saarnaa nooga soo waramay wafti balaaran oo gaaminaya maareeyaha dekedaha Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa degmada Gambare ee gobolka Sool ka dhagax dhigay dhismita iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee ganacsiga gobolada bariga Soomaaliland dhagax dhigan ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen xuqaal oday dhaqameed iyo waxgarad dhalinyaro haween iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay cuqaashii waxgaradkii waliba injineeradii gacanta ku hayay dhismahaasi dhulku waa 300 aanu bixinay hadii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa sida hertulu uga warbixiyey meeshaba arrinta iyadu ku kooban tahay waxaanu haynaa nabadgelyo aad iyo aad waxaan ugu qanacsanahay annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambare iyo shacabka oo mitalayna waxaan ku qanacsanahay waxqabadkan waxaan soo dhaweynaynaa saaka waxqabadka loola yimi Gambare degada laga dhisay magaalada Gambare dadkii degada Berbera jiilay ayaa Berbera laga soo qaadaya iyadoo la cashuurin waxa maaysa degadan qalalan daray boort ee Gambare Gambare ee Gambare sorry marka halkaas customkii baa ku yaala gabagabadiina waxa halka ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo waliba maareeyaha dekedda Soomaaliland Gambare iyo maamulka gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcada aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 dadweynaha deegaanka ay bixiyeen dowladdu hoosana sharciyeeda bixin doonto oo aan maareeyaha ku wareejin doono maalmaha soo socda in laga dhagax dhigo daray boortigii 20ka ilaahay baa mahadda iska leh maanta intii dambe reer Sool waxay ku sii kordhiyeen maalinba maalinta ka dambeysa wada horumar umbaynu talaabo u sii qaadanay in badan baan hadii deegaankan Sool aan ka sheekeyno aynu tikad raadinayna in badan baan lahayn tikad meel ilaa baa la dhigay muddo dheer baan ka sheekeynay maanta tikad baan helnay runtii salaanka bacdi waxaan taagannahay halkii loo qoondeeyay in laga dhigo tikada qalalan oo ka mid ah gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Gambare trial podcast oo noqonaya Soomaaliland laba trial board bay yeelanaysaa mid wajaale ku yaala iyo mid ku yaala Gambare si ay u qoodiyaan wadamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeenaba runtii dekedda weyn ee magaalada Berbera dhismihii uu dhamaanaya waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya wadamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeena uga baahanahay runtii goobtan waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliland daraasad dheer markii aanu ku sameynay Gambare Gambare waxay noqotay goobta ku haboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah waa Khadar Faarax Khadar iyo wararka telefishka Universal deegaanka degmada Gambare ee gobolka Sool bishan aynu ku jirey jeen wari 18-keeda ayaa markii ugu horeysay waxa laga furayaa magaalada Berbera dugsigii ugu horeeyay ee farsamada gacanta lagu baranayo ee gobolka Saaxil uu abid yeesho hawshaasi qaybaha ugu waaweyn dadka ka qaatay waxaa ka mid ah Saleeman Cumar Kujoog hadaba wariyahayaga Mukhtar Ismaaciil ayaa maanta la kulmay oo warbixintana nooga diyaariyay
سلمان عمر كتشو وكمدا وضياشا سيدا آت كايس وغوهاولاي إني مركي وغوهرايسي مغالا دا بربرا لغا فرو دوكسيجي وغوهرايي إيه لغو برطو فرسمادا غعان تاكاسو وحبارشا دي سبلابي دونا سيدا ديو طبقان بشان ايا مر ومان تلاحلي ترابيشا كا ينوبرسل وحو سلمان عمر كتشو كو ورمي سبب تاكو لاليسي إن دوكسيجان لغا بلابو مغالا دا بربرا كي عنواركني باهيدا اللو قبو فرسامو iyo dhalinyaradii shaqalaanteeda in dugsi farsamo la helo oo la soo xilqaamo waanu ka marbuuynay ilaahay waanu u guureeyay iskuulkii waa la furay bisha labadeedii bisha January labadeedii ayaa iskuulka xafladii la furay aad baa looga soo qayb galay macallimiintii shabalka way joogeen macallimiintii kale oo ah 12 macallin oo ka kooban raggii ka soo baxay tignika niisuudka burco kulligood ayaa macallimiinka ah lana siiyey tababar dheeraada oo nimanka jarmalka macallimiintii ay siiyeen iskuulka ardayda loo qaadanayaa waa arday ilaa sabanka markay ka baxaana day qaar sekondariga ka baxa galaana waa suurto gasha imtixaan baa laga qaaday 120 arday 120kii arday 48 ayaa la qaatay oo imika lagu bilaabay iskuulkii iskuulkii markaa waxaa la furayaa oo ardaydii bilaabaysaa bisha 18-keeda haddii aan la yidhi ayay iskuulkii bilaabmayaa take-offkii qaadanayaa سلمان عمر كتشوك سيدو كلا وحاو شاقي إن خرشكا كوبا حايا دوكسيقاسي أي كاكابيان وزارة دحا وحبرشادا يماليا دي سومالي لان خرشكا خرج سنادات كان وحنا كابتن وزارة وحبار الشدة وزارة المالية ده سقول كل كاس أيو كم بلا ما ياه سنة كدمنا ولا كورني يا رجل هدي على يري خرج أربعة لقى قاضي يا يوم مالتي هل دولارة بيشي أفري لواتن دولارة يا لقى قاضي يا رورتا أحكى بدل محمد الكلام بركي سقول كل كاس كم بلا ما ياه ساسا نص عندنا هدي على يري سلمان عمر كتشوغو هذا الكيس السي وطا ايا شاقي ان دوكسي كان اولما تانو بدونو دوكسي فرسمادا قاعن تلقو برطو اولا يراهدو بي اس اس كاسي اوكو يالا دالكا چرملكا معلمين تا چرملكا يا معلمين تا سومالي ريال سومالي لانا لابد هاك كوحو يا اسكا كاشر يتوا بركو ده وحانو اسكو حد ميان دوكسي كالي او فرسمادا قاعن تو بي اس اس اللي يراهدو هامبركو يالا هي اسكو حد مدوران oo shahaadadooda isku mid noqon doonta si aan rajeynayna hadii la yiri caruurtuna aakhirka yari marka dambe xagga jarmalka jaamacaadkooda ku soo dhamaysta maan rajeynayna hadday suurto gasho insha allah mukhtar ismaaciil cali telefishan ka universal xargeysa qaxootiga reer yaman ee ka soo cararay dirirta xoog galay ee ka jirta dalkooda ayaa waxay si weyn uga muuqdaan magaalooyinka waaweyn ee somalilan waxaanay sameeyeen isdhexgal xoog leh oo dhinaca ganacsiga haddaba sidee buu yahay xidhiidhka dhinaca guurka ee u dhexeeya jaaliyadda reer yaman iyo dadka ku nool magaalooyinka somalilan warbixintan gaarka waxaa ku eegaya wariyahayaga nuuradiin culujoog inkastoo dhalinyaro badan oo u dhalatay ay taariib uga dhaqaaqeen haddana halkan somalilan waxaa sanad walba nolol soo raadsada qaxoonti u badan carab oo ay dagaaladu ka soo saareen dalal ay ka mid yihiin suuriya masar suudaan iyo yaman yamaniyiinta oo ah kuwa markiiba la qabsaday qaabka nolosha ee soomaalida waxa ay magaalooyinka ka heleen shaqooyin iyaga oo ka furtay ganacsiyo kala duwan islamarkaana guursaday haween soomaaliyeed xayaa kariima yani tayiba nolol fiican ayaan ka helay halkan iyada oo ayna joogaan ehelkayaga iyo dadkayagu waxay noola mid tahay yaman sidii aanu joogno dalkayagii mana jirto wax farqiyaha u dhexeeya saacad maxamed muxsin waxa uu sanad ka hor guursaday hibaaq axmed oo u dhalatay hargeysa waxaana tani ay muujinaysaa heerka isdhexgalka ee carabta soo qaxday iyo shacabka somalilan waxaan weydiiyey sida ay isu fahmeen maadaama isagu aanu aqoon u lahayn luuqadda soomaaliga iyaduna aanay aqoon af carabeedka waxaanu iska fahannay quluubta waxaan ka aqaanaa luuqadda soomaaliga in yar iyaduna in yar ayay ka taqaanay carabiga marka intaas ayaanu isku celceshanay jacayladana luuqaddu ma kala kaxayso waxa la isku fahmayaa waa luuqadda qalbiyada
إنها لغة القلوب اللي تتكلم جيست كله باب أيام ويدية وحيا بها أي كوكلة دويهن رقع عربادي يا سومالي دا مرك الله يقول له شو قيسك فرق سأسيب مرد حياة أود نكي سومالي قانا وحقوق لقيام قبل دي دينتين نكي عرب قانا دينتين بكرة قايا لكن دي تقاليد كورتو كوكلة دوين دقنك حكم إذا سليم كحجاب كنا كران حرنا هاي. طيب وكو قصبيان. وكو قصبيان ما كوب حسيد حجاب الآن. مركي هرام كوه شيء نبينا إذا سلا سايتا. إيه رجع سمار ده حلاقة تعيل فكمو ونكسة. صح. برجع عربتك وريه. في عندي هرت عربتك الرفيع. هاي فما كيف يعني؟ هرت وكان حريص بدينهين. وكسر دوين بدينهين. والله بحياة بعنا في عن هرتون قار. دقن كجور كصومالي ده أي يمنطة يا أحمد آدي سجوده ومرك الله يا جدور الرماد وأي كم ديهن حفلة ده عروسك مهرك أي قلبك عروسك أمي أي مقالين كبا وعنا فضود إن ورشة عايز لفهمان لما نكسر كرجي هذا لبضر نع مرت مجا مثلا حاجة جكتا حاجة تكسى يعني في كثير أنا أنت وينك أنت وينك حاجة جكتا ممكن على أنا أحبك أنا أحبك ولماذا تقول بسواق بلكش عليها. رضا يا سود وين يا مدام جوركو يهاي استحقلك وقوم وطن بالشوينك. أنا ورب سومالي وربو وشيدنتي ربو صاحب. جبر سومالي وربو وشيدنتي ربو. والله أنا وأنت هاجر سنة هاي بقى. من سود وين يا نعرف تاي ما حد شلت دك على قرصين وايد دك شو مالي ذهب غير مسول ولا نقول. سادرت هذا أنا وأنا خالص سنة وفيف عرفت هلا لك. ورجع عدنا زي العبيد أنا قلت. ها. هرالني أنا كصحيح إذاني. عربت المهاجرين تها كوسو جن سومالي الآن وكيمي والدم فربضن عودك الله يكسر بحيان أي واحد سيف عن لوبيسو دوي هل كان يجو الله فالجلاي دقن كإسلام مركان الشقوين فربضن كأبورتي هل كان جدها هرجيسة نور الدين علي شوقي حمسة ثاني ينفرسال تي في هرجيسة قار كم إذا والدم ضر هاري يوروبا يا شقي إن واسيدا هذا الكايو ديغان الدولة دا إيران أي كباح داي قد بكو جري هشيسكي لغاري لبدا يكون يشان يطبنكي كو سابسنا نيوكليير كا ودن كا إيران ودامادا رنتان كا هادلاي أي وحاي شاگان إن إيران أي بالمرتاي قار كميداها قد بدي لغو هشيي ومركاسي إيران بيرا هدين أي قادي حديداد دي لغو سوروغي tayegelinta macdanta uraniumka ee loo isticmaalaba leeydi warshadaha dhaliye quwada korontada kaasoo isla markaa laga sameyn karaba leeydi hubka nuclearka Iran ayaa waxay ku andacoonaysa in ay waajib u leedahay amaba ay xaq u leedahay in ay arintaas ku dhaqaaqdo maadaama Mareykanku ay dib ugu soo rogeen cunaqabtayntii saareed wadanka Iran taasoo lagu baabiyay heshiiskii la gaaray 2018kii wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Britain ayaa sheegay inaanay aqbalaynin arintaas ay ku andacoonayso dawladda wadanka Iran ugu dambeyntiina hadii aad hore u maqashay abwaan Soomaaliyeed oo yiri sul dhabale waa hadal haddana waa si gooniya sanqashaduna waa hadal haddana waa si gooniya wadamada turkiga iyo greega qayb ka mid ah ayaa dadka ku nool qaar kood iyaguna waxayna leeyihiin foorida qudheedu waa hadal hadana waa si gooniya bal hadduu had qiyaasta foori haddii arki jirtay geel lagu caraabiyo ama lagu foofiyo ama lagu waraabiyo bal hadda fooridii caadi lagu wada hadlayo ila daawada dadka hadaba ku nool qayb ka mid ah wadanka Greega iyo Turkiga ayaa iyagu waxay luqad ahaan baa isticmaalaan oo si caadi ah u isticmaalaan fooridaas oo lagu wada hadlo dhulkaasi waa dhul buuraley oo markaasi ay adag tahay in dadka tusaale ahaan beeraha ka shaqeynayo kale ay la hadli karaan kuwa guryaha jooga laakiin fooridu meel dheer bay gaadhaa dadkani
waxa muddo aad iyo aad u dheer oo sanado aad iyo aad u fara badan fooridaasi ay u isticmaalayeen in markaas ay ku wada xiriiraan sida arkaysaan dhinac walba oo nolosha ah rag iyo dumar waayeel iyo caruur fooridaas la wada bixinaya oo dadka si caadi loogu wada hadlaa waliba hadal kaliya ma aha iyadoo aad loo kala dheer yahay ayaa fooridaasi lagu sheekaystaa haddaba jabciyada quruumaha ka dhaxaysa imika waxay leedahay luqadaas oo loo yaqaano weliba afshimbireedka afshimbireedka caruurta soomaalidu wax kale u yaqaaneen oo af soomaaliga la jajabiyo oo si maqluuba loogu hadlaa loo yaqaanay laakiin afshimbireedka waxa loo yaqaanaa dhulkaa greeg iyo turkiga ka tirsan fooridan lagu wada hadlayo oo dhawaaqii shimbiraha aada iyo aada u shabahda jabciyada quruumaha ka dhaxaysa haddaba imika waxay leedahay warwar aada u weyn baa laga qabaa in telefoonada soo kordhay mobaylku ay arintaasi ka dhigaan caado la gooya cadho aan lay leedahay oo dadkii da iyagoo telefoon wada sitaa oo ku wada hadli karaya haddana day isugu foodhiyi karaan marka waxaa la leeyahay si luqadani aanay u dabar goyn hadda waa luqadda foodhida ee garo caruurta loogu dhigo iskuullada deedna si jiilba jiilka ka dambeeya ugu sii gudbiyo waxaana imika labadaasi meelood ee ka tirsan turkiga iyo greegaba u suurto gashay in caruurtii qaar fara badan oo ka midi fooridii ay bartaan laakiin waa tii la odhan jiray nimco walibaaba nusqaan leh farsamadan cusub iyo technologigan soo kordhay waxa uu meesha ka saarayaa waxyaabo fara badan oo markii hore ay dadku isticmaali jireen tusaale ahaan waddamada hore u maray reer galbeedka ayaa waxa aada iyo aada looga cawdaa in dadkii imikays arki jiray ee kulmi jiray ee sheekaysan jiray ee asxaabta ahaa in mobaylka iyo baraha bulshada lagu wada xidhiira ay tii meesha ka saareen tusaale ahaan waddanka britain oo kale ayaa waxaa la leeyahay halkii qofka britishka ama ingiriiskii berigii hore lix qof oo asxaaba uu lahaan jiray imika mid keliya ayay si joogtaa u kulmaan baa la yidhi sababtuna wax kale maaha dee intii kale email iyo waxay ku wada xidhiirayaan baraha kale bulshada oo markaa labadii qof moodi inay wada joogaanba dee war iskuma seegana ama facebook ha layska maqlo ama aalad kale ha lagu wada xidhiira haddaba tan luqadaa marka aynagu soo noqonno ayaa imika waxa xoog ay saarayaan labadaasi dowladoodba oo weliba jabciyada quruumaha ka dhaxaysaara ay usoo gurmatay inaan fooridaa la goynin haddaba fooridan waxa ay dhinac kala mid tahay dee markuu abwaanka soomaaliyeed lahaa sanqashaduna waa hadal haddana waa si gooniya suuldhabaalena waa hadal haddana waa si gooniya oo soomaalidu ay hore u lahayd wahagaag qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa anigoo cabdisalaan hereriya ayaa idiin waramayay intaynu dib u kulmayno meel kastoo caalamka idin nagala socoteen waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.